السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحاب تقالية ميل والبود أدونك كجوكتان، وإذا سلامة أولا شين ما موان وإيا مركلة سودو هذا كسودو هذا الشانل وبرنامج هي عافي مات كإيا مركلة ما شاء الله أصحابي وإذا سلامي سلامك بعد قير الله إذا سيو إلا إيه هذا سبوت كيني يا سعد مرك قير الله إذا سي جزاكم الله خير أصحاب تنوق الصب إيه شانل كاكو الصب إيه سبسكرايب كسميسي شكرا أصحاب تي رير يور راي 18 إيه مانت إذي مريسا كفتن كي أسوع اليو دقيقة ذي هو إسودان إن شاء الله وأوجدان بري ومالين تلوقة إن شاء الله مالين أربعة ومالين تلوقة waxaa idinka jeegrayn doonaa jadwalkii ogaada goor walba buuggeeda horaha u soo qaadato insha allah. Maanta barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa waxtarka kiwi fruit insha allahu khayr. Fadlan jadwalka ku qorta kiwi iyo waxtarkiisa waa idiin sheegay hadduu ilaahay raalli ka noqdo gadaala in idii celinaya 1970 curcoor xilligii maamuwaano iyo fertility-geedii oo bilaawmay marka ku soo biira jadwalka xilligii aan aniga soo maray ilmaha iyo raadintooda ilaaha bixiye waxyaabihii ani aan sameeyey qudaarihii aan isku shiidanayay wixii ii shaqeeyay hadduu ilaahay ka raali noqdo marka waa maanta iyo markiina laakiin nafaqada iyo anfacadda waxaan gadaal ugu noqonaynaa hadduu ilaahay ka raali noqdo waxyaabihii aniga aan shaqsiyan soo maray iyo waxa sabankan jiro oo dukuleytariti ay dhaqaatiirtu ay waxtar ku sheegeen marka kiwi fruit waa fruit fitamiin badan xambaarsan fitamiinaadka qudaarta laga helana inaan jecelnahay waad ogtihiin insha allahu khayr adinkan ilaahay dawaha idinku daraan idin leeyahay marka fruitkan waa fruit special ah dumar kaliya uma fiicna cid walba u fiican yahay saqiir iyo kabiir laakiin daawo allaha noogu daro anfacadda lagu sheegay kiwi looma soo koobi karo dhanka fertility-ga laakiin annaga group ahaan ama gabdhaha channel-ka fadhiyo waa ogtihiin aadan u danaynaa cuntooyinka nafaqada xambaarsan waxaan umaleynaa taas sax inaad ku jiidaysiin kulligiin ciladaha aan tabanayno caafimaad darro ilaahay ha naga dulqaado dhammaantiin ducaysta commonkana ku ducaysta gruubyadana ku ducaysta insha allah arrinka aan ku tala jirno oon ilaahay ka rajaynayno waa inaan caafimaadkeena wax ka barano boodhiga oo dhan marka insha allahu khayr hal xubin uun maaha waxaan ku tala jirna inaan wax ka barano waa jirka oo dhan haday tahay sambabka beerka kelyaha caloosha madaxa maqaarka meel walba meel walba ilaa iyo dhuuxa marka cuntooyinkan qaadanayna allaha noo daaweeyo waxaan cabno allaha noo daaweeyo waxaan cunno allaha noo daaweeyo waxaan cunno oon cabnane ilaahay noo ma waayo fadlan u fiirsada cuntada aada cunaysaan iyo waxtarkeeda cuntooyinka nafaqada xambaarsan aniga maamu waana ahaan waa ii special waad ogtihiin waa cunto igu qaaliya waa cunto aan jeclahay mar walba inaan fitamiinka kor ugu soo qaato ama nafaqada jirka waa ka xumahay haddii waddankeeni laga waayo kiwi inuu waddankeeni yaala ma ogi marka asxaabta reer soomaaliya commonka adinkaa u badan marka fruitkan haddaa soomaaliya ku aragteen fadlan kommanka noo dhiga ama gruubyada insha allah saan horey idiigu sheegay beri waa arbaco arbacadana waxaan u qorsheeyay maalinta luuqa ama maalinta sida private-ka ah aa ii soo wici kartaan qolka siimarista waa la baneeyey caawa walaalo badanaa laga daliiday qolkaas linkiisa waa whatsapp group wuxuu yaalaa facebook-ga maamo waano insha allah clipka markaan soo deynaayana qoraal ahaanaan idinku soo dhigi doonaa ciwaankaas marka qaybta idinku salaamayo oo clipka ka hooseysa fiiriya insha allah hadduu ilaahay ka raali noqdo berri wax badanaa iska wareysan doonaa walaalaha oo waqtiga u saamaxo
مركا هادو وقتك إذين سامحي واي بري إن شاء الله واي نوي أربع عدد دمبه فلن سؤال ها سو درسني ثان سو كوب كوبا سي ولا راح كل عن جان سوسينو هذا أصول نقد كيوي كيوي واحد بدن أيو ما أركتي فائدة أوليها ما دوينا كجرو سيد فوليك أسيد كوكلا أم فوليت ما دد لليها أوفي عن فيتال ديفلوبمنت أما كريمها عرورت بيبي علوش قلو arrinka kale waa walaalaha is caateenayo ee maareeyta raba inay weightka iska ridaan ama walaalaha ay ku tabaayo inay xibinta taranka cilada ka jirto xagga maareeyta baruurta ama hadii kale caloosha ay taagan tahay dad badan ay riboode inuu maareeyta dhubay ama ba een saxra fara badan uu ka keenay ee calooshoodi aad u shooqday markay shiiteen een kiwi subax walba dhaqaatiirta way u amaantaa nuunaha caloosha ku jiro laakiin haddii la badsado dadna way sheegeen ilmuhu ku koriyay marka walaalaha makaankooda uunan ilmaha korinaynin fadlan kiwi ka wardoona marka dad badan waxaa jira la yiraahdo makaankaada beebiga ma korinayo amaba lagula taliyaa in beebiga laga soo saariciyo ee dhala la geliyo maadaama uunan makaanka nafaqo siinaynin qudaaraha marka la isku shiishiito kolleyba hormoonka wuu isbedelaa xaalkiisa wuu fiicnaadaa cuntooyinka hormoonka u fiicana insha allah waa idiin soo wadaa kiwi xibinta kale oon ku jeclahay waxay tahay mar walba marka lagu shiito qudaaro kale dhadhan yar oo dhandhanaanhu u yeelaa walaalihiina qaatayna waad ogtihiin masha allah cuntooyinka gabadha uur kale loo ammaanane annaga waa nagu weynyihiin waad ogtihiin cuntooyinkaas aadaan u jecelnahay masha allah marka cuntooyin waxaa jira gabadha uur kale laga reebo oo la yiraahdo makaanka ayay cilad u keeni karaan marka cuntooyinka loo ammaano gabadha uurka isku diyaarinayso iyo gabadha xaamilada ah annaga waa nagu qaali marka kiwi waa fruit aada u wanaagsan jirka oo dhanna u fiican waxyaabaha aan ku jeclaado waxay ka mid yihiin fruitkan masha allah energy-ga laga helo marka lagu shiito morning smoothie-ga walaalaha shaqada tagaayo oo kale walaalo badana masha allah duco iyo ammaan badan ka keenay fruitkan markay ku shiiteen smoothie-ga marka aada u qurux badan yahay beerashadiisa xataa way qurux badan tahay walaalaha afrika joogo wadankeena joogo kulley haddaa dash samaysataan ama meelaha lagu nasto runtii way fiicnaan lahayd sida canabkoo kale waaye haddii loo sameeyo meel balanbala ah ama meel maarata daash camal oo la hoos fariisan karo haddaa maarata ku beerataan qurux maasha allah meelaa harsataanna waa idin yahay kiwigina maarata halkaasaa ku enjoy garaynaysiin maasha allah ma aqaano wadankeena in laga helo laakiin wadamo badanaa laga helaa ayagoo weliba kala nooc ah gudaha greenka ma wada ah kulligiis qaaraa kalaro kale ka ah miro badanaa idinla jeclaan lahay reer soomaaliya inaa heshaan ilaahayna idiin daaweeyo oo dawo ah oo fitamiin xambaarsan marka walaalaha xiiseeya inay wax beertaan insha allah iisoo sheega meesha soomaaliya ka joogtaan dad waloo soo baxaayo xataa haddii ay jiraan mirahan idinku soo dhiibi lahay oo easy aad ku beeran kartaan insha allah haddaa xiiseynaysa inaa beerataan reer soomaaliya maalinaan idiin diyaarin doonaa insha allah ama qofkaan u tilmaami doonaa meel uu ka gato oo idiin soo qaado ama anaaba shaqsiyan u diyaarinayo marka hadday joogaan dadkaas idiin soo baxaayo london marka aniga uk london aan ka joogaa waana idinla jeclaan lahaa inaad heshaan miro badan oo waxtar lagu sheegay maadaama badidiina aada is calool xumaysaan oo dhahdaan maamo ma helno mirahan ma helno marka haddaad diyaar u tihiin inaad beerataan guryaha ku quruxsataan asxaabta kalena aa usii gudbisaan mirahan markay idiin baxaan oo quruxda badan leh oo fitamiinkana leh gurigiina qurxinaayo adigiina aada u jeedid maaragtay iska soo guray horo ku cun ah maasha allah marka dhinacaas waa idinka caawinaya haddii la helo dad soo baxaayo oo soomaaliyeed oo idiin soo qaadayo adinkana haddaad diyaar u tihiin inaad beerataan hadday tahay dhanka ganacsiga iyo hadday tahay waxaa shaqsiyan u isticmaalaysiin amaba aa sadaqaysanaysiin ajirkaas inaan qayb ka qaato waa jeclahay marka mirahan kiwi insha allah iisoo sheega haddii soomaaliya laga helo maasha allah marka
هدان كيوي ان كسو نقنو قرخديسي اي بيريسي ولي بااد وحان وجعلالها دالنيرادا سوماليات اي بيراليدا اه انينا دهان ميرهان هنالو راديو بيرهان كسو بلهين اصحابتا جانالكا كوحيران ام اصحابتا رير سوماليان وحان كعصالها إني ما أردت دتك أصي شيء عن مرها نفقد له فيتامين كله هو يذور كله لو في عن دلني يرد يدلانك وفي عن قبلها ولا عوفي عن ماذا مدة دناير أولي هي ما شاء الله المها على وش كجرن وكريو أنفع عد بدن أجرك أولي هي مركا بحي غيرك كجر أن حوج سارنا إن دل كان الله هلا يدت كني ولا لها كجنع سنة بير علي إذا أهنا هلا تأكله مريه أن فعلها لجقتو أما هي كو أن حد أن هاي سنة هذانو أما هذانو كو نقول أصب أم صومالية بلجهلين أن أنا كل يدك كو حنكم إذا هاي هدي مرا نفق لقوش شيء عن صومالية لجهلين لكن وده ما تدرس كله جهلو وحنكم إذا هاي دتك حق ضاره ما حنا جن وهلويني أو بير علي ذيني أو دتك يعني مركا سؤالها إسويدية كم تامر إن شاء الله نقول عليها حيثين دانو شيغان كيوي فروت ان شاء الله الى سو خيريرا ان كاستون بري برنامج كلا ان كهلينو حد الى يرادو او غبدها وورك اسكو ديارناي او سي قاس او قسيهو كيوي نو فروت كو هويدي يا دالانكا غبدها ان ولعا مادام او دندنان ير او مارتي سويدن ساوا دنانكي سم دونان والان ما هو دنان معان كوجيرو ماركا وا ما أقعنا إلا أذنك كده دمسين أنا جم ما يديش كرينا ضرر ذيك كأن مرة بترادين يا إلى سوجارة أوكي قيبتان وخيبتي إن انتظ معان إن فقد له قبل أورك سكو ديار نفسه أما قف قبل رب التبر إن شاء الله له إنه التبر هلا وجيرو هذا سمالي قف كتلا أنت المساعد عاو قف كرب إنه التبر هلا أنت ذو قادنا ورعل هذا okay nirka kalluunkan salmon hadii en la dandananiyo en ofanka lagu lo diro salarkaaga yar aad u sameysatid ma sha Allah ma sha Allah marka waa cunto fudud hadana cunto ku gasho waa cunto fudud ee anfacad fiican ku leh marka en gabdhaha iyo wiilasha waxa la hadleena familyada isku diyaarinaya inay uur qaadaan walaalaha mashquulka ah walaalaha een hawshoodu ay badan tahay haddana rab inay qaataan cunto yar oo fudud oo anfaca jirkoodi u leh marka insha Allah ka wardoona een asparagus yar oo gaayro salara iyo kalluunkan marka wiiga hada saddex marka qaadatid ama laba marka qaadatid ma sha Allah inta awoodid of course hilibkaaga kalena waa qaadan karta laakiin waa la amaanay madama uu anfaca badan jirka u leeyahay سلر كان ها نقضو سلر ان كولي كوفي عن سيدا اسبينيش كو كلا مركي لغو درو مركا ان شاء الله غير قدار بدن وحاجرتو نو وناكسن وحتر جركينا وله مركا لقاتن ان اسلام مركي بلغا دريمو ان جركا اسبدل مدقابن قده هيدا مركا ان شاء الله ولالا بدن وحاجرو جدول كرابا انا يكو قرطان عمتو وحتر وله ان هدو الهي كرال نقضو مركا een baradadan ka hadla baradada aad u maareeyay ugama hadlo baradadana maareeyay waa energy ku siinay laakiin anaga total nafaqo waa waxaan daba socono oo raadinayno hadii broccoli ha aad thyroid leedahay insha Allah xogaa ka gabaan dhihi lahay walaalaha een ama maareeyay haysku badinin ma aha ina wada joojisid laakiin haysku badinin marka oo fiirso qudaaraha cagaarka ah sida maareeyta keelka ama kostada spinachka ee cuntooyinkaas ku kala warwareeji waxyaabaha isticmaalaysid bariiska waxa ku bedelan kartaa qamadi qamadiga kari ka badina qudaare ama kimwa kimwa hana masha Allah way ku fiican yahay masha Allah marka cunto ku fiican oo nafaqo leh marka qaadatid digira leh avocado hale tomato fresh kale basala hale tunta leh ginger ka ama sinjabiil kale cuntooyinkaas marka qaadatin insha Allah isbedel badan wa arki doontiin jirkiina marka badarka aan naqaano oo briiski baastada hala joojiyo markii la dhaho gabdheen way qaracmaan maamoy maxaa ku bedelnaa hay leeyhin
marka hadaa cuntooyinka aad ku bedelataan maadaama aad hadda jeenigiina ku jirtaan oo safarkaas aad ku jirtaan, biyihiina aad cabtaan, wax dhadhanlena aad qaadataan sida qudaaraha macaan ee fruitka ee fitamiinka leh sida kiwiga oo kale iyo wixii lamida, maasha allah nafta way qanci laheed. Marka cunto boorina ma aha, waa cunto dhadhan leh, waana cunto wacan oo fitamiin badan idiin leh. Hadhow tani aa jirkii energigiisa iyo isbedelkiina aa arki kartaan. Marka fadlan cuntooyinka aa qaadanaysiin dhadhan u yeela, dhadhan fiican u sameysta, iskuna qiyaasta macaanihiya ma rootigi madoobaya ma badarkiya ma smoothiga laysku shiidanaya iyo waxtarka idiin leedahaya. Marka aniga jadwalkii waa idiin sheegaa mar walba, war cuntooyinka fiican qaata, sablamantiga idiin fiican qaata, wixii qora wixii qora. Marka ma qoreysaan waxay noqonaya marka inaan muddo idin raadiyo ilaa week ama labo ama saddex. Haddaad ku imaaweysaan maalinta arbacada, hadduu ilaah yiraahdo, ilaa bilaan idiin cudurdaaraya. Haddii lagu soo xaadiri waayo oo waxa iska bedesheen oo anfacad idiin aan layla sheergareynin, marka waxay noqonaysaa inaan maalintaas hadduu ilaah yiraahdo aan idinka ceshto oon howlo kaloon qabsan lahay aan qabsado. Marka dhinaca kale commonkan waxaan ka arkaa ii private-ka ah maamo waanoy, jadwalkii way igu adkaaday. Marka maalinta luuqa waxaan u sameeyey walaalaha safarka ku jiro, ilmi raadinta, qaas ahaan asxaabta gruubyada, walaalihii ku xirnaa channelka ee commonka fadhiya ee dhaheen ugxaantayda goorkay soo baxda warumahaayo. Jadwalkii way igu adkaaday, caadadii xalkeedii ma fahmin. Marka waxaan waa wax iska maaragtay confuse lagu noqon karo, iska qoto dheeraan karo, duco u baahan, dadaal u baahan. Marka saasaa maalinta arbacada horta u keenay inaan maaragtay xubinta taranka wax ka barano, xiliyada caadada hesha ama uxaanta symptomka lagu garto, cuntooyinka howl fududeeyo, dawooyinka loo qaato ee maaragtay waxtarka jirka dhan u leh, maaha xubinta taranka kaliya, kulli inaan barano. Marka insha allahu khayr 18 minute aan sii maraynaa. Ilaah waxaa idinka rajaynayaa ubad khayr qabo oo saalixa, jirkiina ilaah inuu kasoo sarifo. Waad ogtihiina u maleynayaa riisanka aan daqiiqadahan u guraayo oon usii yareynayo inaad dadaashaan jadwalkiina aa qabsataan. Marka shibay shib hadday dhacdo, daqiiqadahana hoos u soconayaan. Hadhowna waa inoo iyo mar kale hadduu ilaahay ka raali noqdo. Khayr badanaa idiin rajaynaa. Kiwi fruit ilaahay hadii idiin daaweeyo meel walba adduunka joogtaan. Maanta waxaan idiin keenay kiwi fruit iyo waxtarkiisa. Aadan idiin salaamayaa, waa inoo iyo biri inti firaaqa hayso. Asalaamu calaykum.